السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي سود وهذا هذا أمها سنتين انتي إلى جوكتي هلكم واحد اللي يرقب سنة ما انتو حسوس سمي سوقة هذا كافية ماشان كيب سدي كافية قمر كيب سد بها الخير دنان كي قبتاني معانك مجعلي وادا دمية دنان هذا وادا دنان كبضان مجعلي وانسوع عرر ماشي لقاه لقو دقضاء ما هذا حقي قهري سحي ودهين بلال مهينة كود كسكو كود انو مسوي كرون سوع عرر ميل كلاي ما هذا ماشي ماشان باي ما هذا ماشان وناك تلوقت ايقا تشرت لوقت الله تشري لنع سناب شات كاسو قليوان اما هذا يوحا اما هذا كيكس سن كرنك اد يسوي ديني سين ana imaade san kreenka aad isoo weydiinaysan ayaan imaaday waa kaasa meesha lagu gadeey lacagtu jooga 200 iyo xogay oo maleen ana shirkadana aad u isticmaala waa idin kula talinayaa guriga imaade shopping yar iska caatan iska soo iibsaday aan iyadu ugu soo dhisanayay naag baa lugta maanta soo jirtay in ay snapchat ka soo gali soo daawada xaggan waxaan kaga sheekeynayaa nolosheeda hooyada kaliya san soo survive assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh asxaabta dhamaantii waa idin wada salaama intii hore ila joogtay soo dhawaada intii gadaal igaga soo biirtana aad u mahadsantiin welcome by the leeyahay waxa rabaa maanta in aan idin la wadaago su'aalo badan ay soo weydiiseen oo dhinaca snapchat ka ayaga soo weydiiseen suleeqoy hooyo kaliya sidee aad ku soo survive garaysay sideebaad yani caqabadaha adag ugu soo gudubtay sideebaad dhalinyarnimadaada maadan ilaabin oo ku dhex jirtaa dhalinyarnimo maan dhahaa ismaadan ilaabin hooyo kaliya tahay qurux badan tahay hooyo kaliya tahay waa qurux badan tahay waa labisataa sidee yacni ku dhacday mas-uuliyadna way ku saaran tahay waxaa rabaa inaan horta mid idiin sheego adduunka horta caqabado badan way leeyihiin hooyo keliya markaa tahayna caqabado badan baa kusoo hor istaagay caqabado badan baa la kulmaysaa waxaa la kulmaysaa xaalado adag mana sahlana xaalada hooyada keliya ah sidii aad ula qabsatay 3 sano inay ugu qaadato inta cagahii ku istaagay oo la qabsanayay hooyo keliya la'aanteed siiba marka gurigaagii uu kaa dumay qofkii aad kala tagteen uu garabkaaga ahaa garabkaaga siiba gacantaada midig ahaa hadda u fiirsada siiba gacantaada midig uu qofka ahaay labada gacmood ilaahay wuxuu u sameeyey inaa isku caawiyaan farqali foolma dhaqdaa la dhahay laakiin markii midigtii iga baxday bidix qaliyan wax ma qabato laakiin bidixdeedii baa midig iyo bidixday noqotay labadeedii gacmood iyo naftaydii ayaa waxaa noqday wallaahi saan maanta sida qofka aan ahay ma ismoodin inaan ahay marka runta laga hadlo marka haysatid qof markuu waxaan sameynay sida ilmaha kale markaa haysatid qof u qabeynayo qadadii aad qofna karinayo way yar tahay qofkaas oo kale markaa haysatid noloshaada ka baxo way adag tahay alxamdulillaah waa soo sarbaaba gareeyo way adkeed 3 sano ayaa rutiinka la qabsanay 3 sano ayaa nolosha la bax la qabsanay 3 sano ayaa intaan fadhiistay aan kufay aan kacay markaa kufaba dhiirigelinaa sii helaya aad adkaan baa ka qaaday been wallaahi idin ma sheega mar kaa kufo dhiirigelina ay noqon jirta cashar been ay noqon jirta waxaan kasii qaadayay aad adkaan waxaan kasii qaaday naagnimo naagna kasoo tagnina ma gaarin heer waxaan gaari jiray haddii labadeed gacmood buuxsamaan ay iga dhiman tahay wax wallaahi inaan afka ku qaato naftayda ayaa 3 sano la soo tashanay 3 sano aan u sheegay waxyaabaha iga horyaala caqabadaha iga hor imaan kara 3 sano ayaa waxaan ahay beebigeyga yar hadda 4 sano waxay roga dhiman yahay wiilkeyga yaraa markaa umul baa la ahay hooyada kaliya noqonayay mana sahlano labadeeda kalena waxba kama yareen saddexdeeda ilmood waa ilmo yaryar oo isku xixigaan way saddexdu way ii baahnaayeen haashim waa laygu qalay wiilkeyga yar qalitaan ka ku xigo qalitaan uu galay dhuunta ah hilib ku yaala qumanka laga jaraayo aniga waa qalnaay beebi yaris waa garanaysaa taariikhdaas marka la idinkaga sheekeynaya qisadaasiti marka yacni waxaa ka hadlayaa inaysan wax kasta fududeen laakiin waa inaad adi saa ka dhigata weeye wax noloshu ma fududa laakiin adiga fududeysan kara mas-uuliyadda ku saaran waa inaa horta war fiirisaa intaa saa usoo dhigtid aan dhahdaa okay mas-uuliyad weynaa ku saaran siiba hooyo keliya markaa tahay siiba norway aad joogtid ma sahlana mas-uuliyadda ma sahlana alxamdulillah haddana anuu indhaha isku hayaa wax walba degdegdegdeg ka siiya wallaahi been idiin ma sheegay awalna 30 jeer ayaa wax walba u fiirsan jiray
لقب شوي نورش صدح سنة يعني وقاضت الله بدكون يلا واتني كود يا عجيه يصف يعني ويستاج نورش عن لقب صدر نورش يقعد دع دعدي كل جيبا كل جيبا جورج وحنك أي هوي أب كل جي يا وحق قبتها وحلو وطلع قال لا وقف إني قبتها طاوين أسكت على عسان فتاه نوينا ما هنقطع خفت أتها نوينا أنت مرايت استاج أفير سعد هذا سه وحق بنس ناقة صاحب أنا هاي ناقة تاسي عدان وي هل إلمي هي ستا مركا حبدا إلما أيا لسل عسا نين كيدنو قربت هاي مركا سا إنتا سا إسكو فيري سد حديد أنا وطولة بين إذن مشي قاي سد حديد وما إن شاء الله جك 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 قريق مركا كبحنا أنا إلمي هي والسيها الله نحن دا هو يو إدقيستا لابدوا وين سيبا كيرو ويري هاي أنا مسؤول وحنكا أهان دها هاشم إذن كمسؤول وإذن كأهي لكن وإنا إذن كإسكلاريسان كل جيب أهان لها تيبان ها مركا راعنو مساعن بابلق جوغنو ما أها إن ليدو هو فيري ناكتن مسكين تأسدح عيالي قيلنا يبوقي وطان إندها والله إلمهي كلالا بين إذن مشي ووحان براي إيقو يريرنا نلوش مركا هو يكلي نغضوا يريرايين إيقا نلوشو دوكو صوفينا دي سيدا نركا كشادا كابها كشيطانكا كرينك ومدين مرهين تري وحاد وفيرين تري مكان بحيوان ونعدي تري مركا الحمد لله ويسوق قرب خبتين المها غنسي كولا شقيا وي المها غوينا أشياء تامر كستا هو يو كل جيبا هاي ماشى سأذينا لكن سد حدينا وا وينا إعاوسان وين يدين بوك وينا إجرا فلسطين إن ده عيال كي كلها الله تيبان هم ككوري نحن ده هلك فلسطين نحن جنانيها شو فلسطيننا مركا نولش وينا أديك نولش الله دجاجة نولش أديك نقول دجاجة معها نورشي أنا قري أوقات الله تعالي نورشي أنا كراي بيوم والله هيدين مشي جاي أول نيجا يعني مركا قرب هي ستدي نورش وا وا أنا ذا ليفل لوا كليهين يا مركا كلي جات هاي مركا مسهل لنا عقبة بدنا على كل مسح سيد هو يش قيس توكل هدا أهان جرتي وأتكان الساعة عقبة دا سيتي سيء وش قيس تأل منو واهستا واستيل وش قيس تأل الحمد لله لكن سيد كريسمس كوكلة سيد جيلين كدم بوكلة سيد ما كرتي إن شقي ستد ويجي تامر مر قفكو وليه قال سؤال هاي أوه بيشان وحبذون إن شقي بقص وحصر وين سامستو تاسوك العقبة دوي مسمين كريسي هذا سامي سيدنا هذا هديد أوكي بيشان قال صلاه وإنا وحبذ العقبة الشقيا وحصر كوب حنا يا المي قفكو هاي العقوي الحمد لله هو ينقصوا ما ذا والله حامسنا وهو ينق دونك وبارك ناجع عدانا أركا يقول نمكو سو دبع عريان قيلنا وديدا يان استرس يان والله اللي ساسا والله وناكان معاوي ساسا أقصر وافيريا بس يقول ها سلاخ سا صدحنا الما هاد دقيني هين وكل شقيان يان وحقول هذا نور شيء ده ساسا ده وقص به هنا إلى شقيا وإلى سمر بيدا يان صلنا له سا وحاجر تي واجي لا بد يكون يلا وعطنك كورونا حوج وأتكاي waaki karantayna habadnaan jiray markaas waxa xaafadeeda dadkana ma soo dalaqana markaas hooyo kasta baa soo dirta sulaaq ama fiican tahay guriga laba ciyaal anagu waa ku heen weyn saddex ciyaal iyo kaliya sidee waaye waxaan rajaynaynaa ina fiican tahay waa fiican aan dhaha sawra u dira meesha joogniya waxa aad jiraan badanaa tuur ba ciyaal kale aad jiray socda la aad jiray maadaama guriga lagu jiray oo iskuulada iyo baraha meelaha iskuulada maxal dhaha iskuulada iyo xaraanooyin ka xirnaayeen socda aad jinay oo socon jirnay oo u diri jiray anagu durkaas joogno marka alxamdulillaah caqabadahaas waa ka gudbeysan saa uga soo gooyay anba isma dhihin waa ka soo gudbeysa wallahi isma dhihin runta idin sheegaya dadkii yaqaana ay yaqaana hal ilmo wiilgeey intaan marka hal ilmo la baxo waxaan dhihi jiray allah way adag tahay naagta cadanka xumadaamin haddan walaa anoo si jeed ayaa waxan qaban kara wax kasta anoo indhaha isku hayaa wax walba qaban kara labada gacmo hadii iga bixan walaa afkina wax ku qaata waxba yani waxba ilaa mid ah markuu ka bixaysan wax kasta adduunka shalay saahid maanta ma tihid shalay fiiri waxa laga yaabaa shalay caqabada adag inay ku hortaagmeen maanta alxamdulillaah faraxsan tahay minna aniga waqo ani minna nafteyda waa ku qancayaa taa ku qancayaa waxa weey maadaama aan hool adag hayo maadaama aan masuuliyad adag hayo ani waxaan jeclahay in aniga nafteyda aan keersiyo waqti ani aan sameysto waqtigaas oo ah in aniga baxo hadda maanta wuxuu ahaa jadwalkayga
marka ciyaalka geeyo ina video duubo habeen xal markaas xanay ayaan jil wadigtay ina video duubo video gas marka duubo inaan baxo because maalintii dhaweeyda badda joognay ciidii lagu heego kula galay ciidii lucdiyihi bay at madmadowada lagu heego dhan yaani guriga waa ugu yaani wixii iga soo galay guriga waa uga fujin waay ina lugaha soo dhaqdo masaad soo sameesto ciidii ina soo sameesto ayaan dhaweeydan indhaha soo sameestay nafteeda qanciya hadhow guriga markaa imaada ama faraxsanaa imaada dalka waa ilaabaysa mas'uuliyadda ku saaran waa ilaabaysa adiga waa ina horto naftaada aad naftaada wax u qabataa intaadan qof kale waxba u qaban adiga markaa faraxsanta ilmahaagu way faraxsan yihiin adiga happy mom waxaa la dhahaa happy kids wallahi maanta marka aniga aan geeyay quraac usii sameeyay alxamdulillah aan maanta videogan duba waan labistay waan baxayaa gabdhaa la soo qadaynayaa marka soo qaday lugahayga soo samaysanayaa cidiya soo samaysanayaa waxaan samaysanayaa shopping yar oo baahanahay taana ogow aniga waxa qaliya i qanciya waa shoppingka inaan nafteyda keer ku sameeyo aan lugaha iyo hagaajisto oon labisto wixii yaqaanaa yaqaana aniga snapchatkayga xagga intaa idin kugu soo qoraya xaggaasaan badanaa ka ahay active marka gabdho caqabadaha adag waa ka baxeysaan idinkana niyadda waa inaad gashataan ilaa ka baxeysaan ha gashanina intaa gabar kale fiiris ala gabadhaaseti keligeed waaysaana way u qurux badan tahay adiga waa samayn kartaa wallahi waa samayn kartaa weligii ana qof ma fiirin ban idinma sheega wallahi idinkuma iskuma kiin faaninaayo way jiraan dadaa fiiriya dadka caanka ee waxaan fiiriya adduunkaas naag kaloo halkan babliga ma fiiriya ma dhahalo waxaana heysta adna ma heysatid waa heysataa waa samayn kartaa lacagta iyada heysataa heysataa hays dhihin way kaa lacag badan tahay adduunkan maanta kugu lacagta yaraa dowladda wax siisaa lacagta dowladda wax ku siisana waxba ka samaysan kartaa waa ka labisan kartaa ogow taas ogow 500 korona kugu filan aad naftaada kusoo qancisid ilmaha markaa geysid wejiga iska dhaq waxaa marsataa mask marso meka marso bax kafe soo fadhiiso adoo wallahi faraxsanaa gurigaaga imaanaysa ani waa inta ifaraxad geliso waa shaqsigeyga waxa ifaraxad geli waa intaas anoo labisan markaa baxo oo gurigay kusoo noqdo anoo faraxsanaa soo noqdaa laba shay yar yaraa iska soo gataa lacag badan ma isticmaalaysa hal shay adi wax yaroo iska saalga aragtaa iska soo gadanaysaa naftaada maanta wejigaaba wax soo samaysatay lugaha soo samaysatay waa farxaysaa marka weligaa naag kale ha eegin adiga waxaa haysatid eeg adigana waa haysta inta naagtaas wax samaynaysa wallahi waa haysataa waana samaysan kartaa marka qof kale ha fiirinin naftaada fiiri waxaa haysatid lacagta ee taasi haysato gabadhaas ee arkaysid ee dahabka haysatid dahabka gadanaysa waa samayn kartaa waa ogtiin maanta dahab si loogu gato naag kasta deyni ku qaadataa naag kasta deyn bay dahab ku qaadataa waa sida aanu aaminsanahay sorry haddaa naaga lacagta bixiyaan jiraana waa ku qaadan kartaa deen maxaa dhibaa guryaaba deen lagu qaataa deen waa ku qaadan kartaa ababil kastaana bixin kartaa hadhowna waa isa suuri kartaa arooska aadidaad ugu faani kartaa hadda gacmahii meel kasta waa laga hadlaa ma fahantay intay naagta kale aa arkaysa amediyaha ka arkaysa haysato waa haysan kartaa wax qaaliya haddaa aragta deen baa lagu qaataa lacagta kaba soo qaada wax 5,000 aa jeclaata ma bixin karaysid waxaa ku qaadanaysaa wax deel bitaalin lahaa jiro wax kasta waa samayn kartaa aniba hadaa soo sarvaiban karay walaha waa soo sarvaiban karin kartaa hooyooyinka soomaalida waxaa aaminsanaa adduunka hooyooyinka ugu adagna yihiin taa iga qora walaa gabara saaxiibanahay markii aan kala tagnay ilmihiiga aabahooda waxaa ku dhi jiray allah se waxaan dhan uga soo baxaya seesaa u samaynaya gabadh ilaa hadda ma ilaa waxaa waxay ugu dhahdaa waa awooddaa waa samayn kartaa waa samayn kartaa waa samayn doontaana suleeqo hadda maasii soo dirtaa igu dhahda suleeqo look at you kasfiiri hagee maruusaa maxaa dareemuusaa wallahi bir waa ka adka habeen idinma sheegaa wallahi alcadiim wallahi shal waa xanuunsanaa madax dhan ma qaadi karin jirka dhanba ay xanuunaaye haddana been idinma sheegaa wallahi shal hoosha aa qabtay maanta oo caafimaad qaba ma qaban karo saa gilti baan dareemayaa haddaa intaan seexdo waa xanuunsantaa iska dhaadhaco ilmahayga aan waxay rabeen u qaban karin marka ani xanuunsadan iyaga way niyad jabayaan xanuun weynoo dhakhtarka lii dhigay ima haynin xanuun iska wuxuu ahay madaxa aad i xanuunay jirka ee xanuunaya meeshii badda aad joogna miyaa markii haashima dhaawac yar iga soo gaaray haashima 3 saacadood dhabta ku hay dhulka kula fadhiyey dhabarkii a xanuun wixii dee jujuuc yar jujuucdasuma fadhiisan
وحيري بري سنين واي وحكو سيس غوري انا دقي وحان وحي عيالك ديسمبر غوري مركي جوغان غوري واسدي عربت ما اهانايو وح كستان بدلي سريري يان بدلي دركي انس كدقي غوري ان كتبت تو دقي مركي سحدن وان فديست ما انت نو عاف ما تقوا والله وح عاف ما تكيسيي ماشي اسعدا اوغهي وح سو سمينيا اوغهي مركا وح ايدين شيغيا naftaada u sheeg wax walba ina qabsan kartid wax kasta ina qabsan kartid naftaada u sheeg waana qabsan karnaa oo yoonki Soomaaliga